أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوالة والكافين نمي أعلن سيدة ميديا واهبين نمي سنين سوغلي سوغلوبة حساسية ناسو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية علي يرا علي علي جاب كجر إيا وزير كأمنيغا أو دقال حوقن كدح قرحي كدي مركي وزير كأمنيغا أو أمري إن هيدا نيسا لغا سوصارو قرون كادان عدي مقالو مقدشو هدبوار أو سوصاري قدومية هدن كأمنيغا يقبل كبنادر علي جاب كجر أيا يري إن أمنيغا لغا قنا عصادو إنغا أو جوغنا واوح آن دي عدونين إيا على عالتي مكا صوبحان أيو يري تا الله معنيه إن أو هنجباد علوسو دير وزير كأمنيغا إسلامار كاسنا أي سنكو دعين إن أهرين تانو سماي كرو wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Cali Jaal ku jira filla Soomaaliya laga soo diray isla markaasina la yiri waa in aad u jawaabta hasa ahaatee lama oga wasiirka tilmaamada oo ka qaadi doono maadaama dalko idil amnigiisu waasiga saaran yahay wasiirka amniga Cali Jaal ku jirana gobolka Banaadir gaar ahaan aaga filla Soomaaliya oo kaliya ayuu maamula si kastaba ha ahaatee dagaalkani ayaa wararka waxa ay sheegayaan in macquul ay tahay Cali Jaal ku jire in xilkiisa uu ku waayo dhinaca kale dagaal culus oo dib ugu qarxay duleedka magaalada Baladweyne wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goor dhaweeyd oo maanta ah dagaal uu dib ugu qarxay duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan kaasi oo dhacay ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa kala daabacsan sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha haatan ka soo horjeeday maamulkaasi sargaalka Nuur Dheere ayaa qaraabo la ahaa madaxweynihii hore Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu yimid kadib markii ciidamada Hirshabeelle oo kaashanaya kuwa dawladda gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka ay weerar ku qaadeen fariisina ay ciidamadaasi sargaalkaasi ka sameysteen duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Baladweyne waxaana halkaasi haatan ka socda iska hor imaad u dhexeeya labada dhinac wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda dagaalkaasi uu ka qarxay magaalada Baladweyne qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka xoogiisa uu ka socdo deegaanka Qowlad isla markaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto oo digniin culus soo saaray isla markaasina ciidamada amray in ay soo qabqabtaan dadka ka soo horjeeda ama kuwa mucaaradka ku ah maamulka Hirshabeelle ma cadda ilaa iyo hadda qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi waxaana wali rasaas xoogan laga maqlayay duleedka magaalada Baladweyne saacadihii u dambeeyay dagaalkani ayaa daba socda iska hor imaad habeenkii Jimcaha ka dhacay Baladweyne kadib markii la weeraray kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan sida ay warka u dhigeen dhinaca kale odayaal u hadlayay sargaalkaasi la weeraray ayaa ayagana sheegay in sargaalka Nuur Dheere duulaan xoogan ay ku soo qaadeen maamulkaasi gudoomiyaha oo ka hadlay xiisadaasi ayaa hanjabaad u diray saraakiisha ka soo horjeeda Hirshabeelle ku sugan Baladweyne wuxuuna sheegay inay gacan bir ay ku qaban doonaan amniga sidoo kalena ay ka hortagi doonaan dadka lidiga ku ah nabadgelyada sida uu hadalku u dhigay dhanka kale waxaa magaalada Baladweyne ka bilowday dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen bulshada deegaanka kuwaasi oo ka soo horjeeda weerarka lagu qaaday sargaal Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii la baxay badbaadada Hiiraan dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale ku qaylinayay erayo ka dhana Hirshabeelle ma doonayno waxayna dhagaxaan iyo biro ay ku gooyeen qaar ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Baladweyne xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya dagaalka oo saameyntiisa laga dareemayo gudaha magaalada Baladweyne si kastaba ha ahaatee dhanka jeneraal Xuubna waa ay ka soo horjeedaan maadaama gudoomiyaha uu ku dhawaaqay jeneraal Xuub iyo sargaalkaani ciidamada gooni ah wata si kastaba ha ahaatee Baladweyne qalalaasi xoogan ayaa laga kiciyey iminkane Cali Guudlaado oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu doonayaa inuu yiraahdo Baladweyne doorasho laguma qaban karo kuraasta loo soo wareejiyo magaalada Jowhar ee maamulkaasi Hirshabeelle taasna haddii ay suura gasho si toos ah ayaa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan ay u kala go'ayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xub xasaasiya Rooble iyo tiimkiisa oo gacan ku haynta amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kala wareegaya ciidamada NISA isla markaasina wasiirka amniga ee ka amar qaata ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar degdeg ah siiyay dhagarqaba Yasiin Faray oo ah taliyaha ku meel gaarka ee NISA isla markaasina sheegay in ciidamada NISA ay ka baxaan gabi ahaanba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidamadani ayaa inta badan garoonka diyaaradaha wax alla iyo waxay rabaan ayay ka samaysan jireen qofkay rabaan ayay ka celinayaan diyaaradda madaxday rabaan ayay hor istaagayaan
در عد بدن آیا کود حجور تو اسلام مرکز نه آورد حقوقن آیا کلی هن امن که و حالی ری اسکسو ورجیا تا او معنیه ده تهی این گی اهم با میله مهم که اهل لگسو عیل نیو فرماجوی تین کیسا وزیر کامیگ سومالی عبدالله محمد نور ریا سوساری ورقد و اجازی مهندی سیاسین فری کو امر ریا اینو دمان عیدن کنیس کسوسار گذاه گران کدیار ده هدن عده مقاله مقدسو یاسین فری آیا ورقد دانی لغو فری این مسئولیت ده امنیگ گران ک قیبتی آیکه حیان عیدن کنیس او کو وری جوتالیس ک بولیس ک سومالیت ایکه هول گلا گذاه گران کدیار ده وزیر کامیگ آیا قرار کیس کو شاعی این گو آن کانی لقاتی کدیب مرکی آیکه دعن گذاه گران ک اسکو هلن امنی او کلیفتی دیا عاد امنی او بلارن مادام مسئولیت د امنیگ گران کا ای قیب سن تهای او ای سن کجرین هلگعن ورقدا ایو کو یرکدی مرکی ای بطین عبشوین کا ای کسو گدبیین های اده دولد دا ای کهو گلگوده گران کا عیلمد نیسا او کو که احد گدبی ایسو گجر گعن قاد ایا هنددار جوگتا هی لحن عدیم بوحا وحالگو امیی لنفریا این گود آهن امنیگ گران که اول وریگو عیدن که بولیس که سومالیت و حالا لغلا حساب تمیا سلیگ گران که ای بولیس که اوکلیا مسئولیت د امنیگ گران که وحی کدام بیا لب دا بیش جنایو لب کن لبی لباتن که ایا لغیر قرار که وزیر که کسب باهی وزیر عبدالله یا قرار کانی کشیگی این لغو امیه این دبلاس و علیو دمان تلیس که ی عیدن که نیسا ای که هول گلگوده گران که لگ بلاب و لب دا جنایو لبو کن لبی لباتن که او کو بیگن مان تا واحد هی گران که دیار ده های ایدن عدی ایا وحا که هل گلی جیره ایدن نبت سوگید در عد هی وحان ایدن کانی مرکی هره سی توس او حکومی جیره کالیه اگاسمی هره اینیس عبدالله کلن جیس مریحان و قرابل آم مدحوینی هره سومالی دوحان محمد عبدالله فرماجو وحان انت بدن لو ادیکسن جیره ارمو سیاسده iyo dadka laga xanibayo inay ka dhoofaan garoonka aadan cade hadaba wixii way soo idlaadeen isla markaasina Roble iyo tiimkiisa ayaa gacan ku haynta garoonka magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay isla markaana hadii dalka qalalaas uu ku sii socdo marna kama dhoofi karo farmaajo iyo tiimkiisa si dhumaaleysi ah assalaamu alaykum ala sidoo media waa idin salaamay wiilasheen waa idin salaamay wiilasheeda wali ba wiilasheeda waa idin salaamay boqolkiiba boqol salaan kal iyo laab kasoo gooda naga gudoona een mid aan waxa waay hadan taas halkaas uga baxo een horti odayaashii hawiye iyo aqoonyahanadii hawiye iyo aqoonyahanadii iyo culumadii inta isku tageen ab farmaajo ha kasiya ha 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 oo kasi wallahi nin gaay ah waay ninkan gaay waay gaay والله إن كان محو أوجيه بيمالك أوجير وبنعلة محو أوجيه إن كانوا إن كان محو أوجيه إن كان محمد سياد برة إن أنت الله قد دعت حرادة الله قد دعت ما هيش عشان تعمل حتوية الله قد دعت الله جس عرر وبأوجيه هي أو بوج وبك قرية أو ليه هوية البحر أو الفناي وحنا دقيس أصدق عليه هوية حوية أن أقوية هندو يدكو دواوين أنت البحلة غرفان هير لك غير مايو أصدها هيا ندقستي والله بالله أصدها هيا ندقستي مركا وح أسكو أجيهي أو مدين واتا وضاقالي أو محيئها تقين شرار لقبنا أو أسكرت أسكو تمد أو عيلمد أسكو جمالين بالبالاقة تمد وحيبا جمالين جيس بران برا جيس بران برا لما برين waxba lama qaban horta waxa la yidhi hawiyo ama meesha waa laga maqnaada ama waa laga muuqda dagaal uga gelinka hore ima dagaal qaada ima ninkan iska dhaafa soddon sano oo hadda ka bacday iskeena gumaystay gumays waa wixiste walaa waa gumaysi afar caad qaato ka naga soo adeejiyay afar caad qaato maana wax kale ma yaqaan afar tas caad qaata asaga anagana ku biraysana sooma ya siyaasiyiinta hawiye siyaasada heerab iyo heredid way u dhumayaan asaga u dhumana war yaadhe xasa cali qeyre iyo fakri xunka odagii madowaha xooha oo shariif ahay ma iloobeen heede ma iloobeen marka xasa cali qeyre kabuuka go'ayeen oo jilbaha surwaalka ku muruxay oo xabadda ku raacdeenay heede ma iloobtaas ma iloobay maxay ahaato een odaga shariifu ma iloobar shariif waa iska reer baadiye urniyo shariifu miyo hawiyad jilbaha dhulka ugu dhufanaysa odagaas baalkaas farmaajo ka aqli badan yahay maxay dadkaaga ugu darin
دتك غير نعك الرع حس على قيرو نين اللي جعلي هاته نين أذكر هاته أو يا شد ما قعد كرسنتا كوان بن مارك تحس بالك شريف وكل يوم وحنا ده ولا قعد كرسنتا ورحس كصورين شريف أكتي سيبر ما جاز كصورين يا هاس كصور دتك هذا كجعله يا محيط أن واشرتن واشرتن شركة محلو جو أن يرد هويو شركة هرابة محكو جو أمسين هويو واشرته ما حانو جو أمسين وهويو واشرته ما حاد نو جو أمسين هرابي هريدي لو ما حاد نو جو أمسين حمرين أنك عار نمية نو جو أمسين المهن وين تهريبا مياه هاد نوغو أهامسين كميسين انقاذا مياه هاد نوغو أهامسين ما ضحينا إلا عاها يمياه هاد نوغو أهامسين فرماجين وجوهوغ مياه هاد أدقو أهانستين ورير قلموغو ماحا هاد أدقو أهانستين هو بلاي هدوا دغيستو اوغو هدادن حلقه قيب كنقن وحا دقيب كتهي دباتره دلكا